daawadayaal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Sab TV. Kulankii dhexmaray kooxaha Chelsea iyo kooxda Man City ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge ee magaalada London ayaa ahaa mid xiiso leh, isla markaana dunidu si gaar ah isha ugu haysay habeenkii xalay ahaa. Waxaana kulankaasi waxaa bandhiga goolasha bilaabay kooxda Chelsea ee lagu naanaysay Blueska, waxaana gool aad u qurux badan u dhaliyay wiilka reer Mareykanka lagu magacaabo Christian Pulisic, kaasi oo Chelsea hoggaanka u dhiibay. Qaybtii hore kulanka waxaa lagu kalnastay gool iyo wareeg Chelsea ku hoggaamidayso. Qaybtii dambena Man City ayaa qaybtii dambe kulankan waxay muujisay bandhig kubadeed oo wanaagsanaa. Waxaa gool Bilifson ahaa, waxaa kooxda Chelsea shabageeda ku warhelay gool haya Keba kubadda oo ku jirta shabaga Chelsea, waxaana goolkaasi u saaxay wiilka reer Belgian lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo kulankan ka dhigay barbardhacmi hal gool ah. Chelsea ayaa xaalka ku xumaaday, waxaana ay qaaday weeraro culus oo sababay in goolhayaha kooxda City ay daa u mariyaan goolka, isla markaana ciyaartoydu dhowr jeer oo fursadaha ay sameeyeen. Laakiin mid ka mid ah fursadahaasi ayaa aakhirkii waxaa gacanta ku taabtay laacibka lagu magacaabo Fernandinho ee daafaca iyo khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaana kooxda Chelsea sidaasi loogu dhigay rikoore, waxaana ciyaartoyga Fernandinho kaarka cas halkaasi loogu taagay, waxaana rikoorahaasi Chelsea gool ugu bedelay laacibka reer Brazil lagu magacaabo William. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2-2 ee guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba guusha ee Chelsea gaadhay waxay Liverpool u ahayd war farxad leh, waxayna natiijadaasi ay sababtay in Liverpool horyaalka Premier League ay qaado muddo laga joogo 30 sano kadib. Liverpool xalay waxay ahayd jawi farxadeed 30 sano kadib inay qaado horyaalka Premier League. Taageerayaasha Liverpool ayaa si weyn ugu mahadnaqay labada laacib ee kooxda Chelsea xalay guusha uu ku hoggaamiyey, waa William iyo wiilka reer Mareykanka. 20-ka kooxda waddanka Ingiriiska ugu kooban ka badan ayaa hadda waxa hoggaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo qaaday 43 koob, waxaana ku xigta kooxda Manchester United oo qaaday 24 koob. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda Arsenal oo qaaday 30 koob, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee lagu naanayso Blueska ay qaaday 24 koob. Sidoo kale waxaa kaalinta ku sii xigta halkaasi wada degan kooxda Aston Villa iyo kooxda Man City oo wada haysta 20 koob. Koobabkan waxa aan gebi ahaanba ku jirin koobabka kulamada qaaran ururinta ee lagu magacaabo Charity Match Cup iyo Community Shield iyo weliba UEFA Super Cup-ka. Saddexdaasi koob ayaa haba yaraatee lagu soo diray tartankan. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo koobinaa xubinta ciyaaraha ee warka Sab TV, waxaan idiin soo jeedinayay anigoo Cabdisakaranta. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg appka PC. PC.